سلطان عبد الرحمن عوالي هوري او كميدا باهدا دغن كسومالي لان ايا او باقي اني نبات تيك تيك قاتان لبدا بيلود ادريتو اي كود احمرتي ديگان كا فردقاب اي قوبال كسناك وحا او باقي بلشداس ان اي نبات دحوتيان حكومتنا وحا وشاقي اني كو اي يتسيهين ان اي قعن بر اه ارن كاس وحكا قغباتو تدكي اي ميال وضا ديگاي اي وحكا دحيسيي او بماها اني سخدعا waxisku dhaca waxa keenaya wax isku ahaanshaha ee dadka wax isku ahun baa isku dhaceedan ka dhaxayso daris ka dhaxayay heelnimo ka dhaxayso yakiin wax caada dhaafina ugu noqotay soo noqnoqoshada waxa keenaya xukuumadda ama xukuumadda wax ku dhamaadaan gacanteeda ama dadka arin talaba wax dhameysto wax ku dhamaadaan ama dad dhaxdhaxaadaba wax ka gaaro wax ku dhamaadaan saddexda waxba ku dhamaada tii dadka iyo tii dhaxdoodaba waxba ku dhamaawaan anigu markaa taa xukuumadan raacsanahay maanta inaan hadan anaguna dhaqanka nahay fulino wixii ay go'aan ka gaaraan halkaas ka qaato xukuumadu talaabada ay ka qaatay maanta ayaanu anaguna hadan dhaqanka nahay isbarbar taageyna aan soo dhaweynayna taas waa taa ta kale labaad ummadu way isku dhacdaa marka la dhex galo dadku waa geegada calad waa geedeegato haddii geedka dadku maqlaan waa lagu heshiiyo waa lagu wada hadlo go'aankaasaa la dhaqaatay inanka yara walaalkii la dilay qoriga wuu dhigaa oo uu qaata go'aanka yaakiin odayaashoodii odayaashaanay ka dhabahayn go'aanka la qaadanayo iyo dhaarta la qaadanayo iyo waana dadku siinayo odayaasheeda ay dadku shuuqda ka maqlayaan yaakiin inanku hadduu maqlo odayaashaadii dhaway dhaarteen go'aankii go'aan baa ka soo baxay geedkii colaadu waa geegdeegatay soomaalidu kuma hamaahda geedka haddii inanka walaalkii la dilay hadduu maqlo waa la heshiiyo go'aan baa ka soo baxay wuu qaataa yaakiin waxa keenaya shuuqdu waxay ka baxaysa xagga odayaasha laakiin haddii kale kuma dhicin inanku wuxuu noqonaya dhigacan ku dhiiglaabu noqonaya geed ku qarinaya guri ku qarinaya buu noqonaya marka waxa weeye shuuqdu waxay ka baxaysaa odayaasheeda marka waxa weeye waxaa laga dhigtay mashruucyo waxaa laga dhigtay naxdin la'aan baa gashay halka waxa weeye waxaa ku dhintay ilmaadeer hayaal odaygii ilmidiglaha baa lagu dilay gabadhii baa lagu dilay ilmihii yaraa siqiirkaha baa lagu dilay askartii iyo ciidamadii baa lagu dilay sanaag marka waxa weeye kuwii makadanta guud iyo wadada sameynaya imika hadda ugu dambeysa lagu dilay mar dambe waatan haddaan soo noqotay socota halkaa maanta go'aan adag iyo boon adag taa ay xukuumaddu ka qaadatay ayaanu anaguna ka dhur sugaynaa haddaanu dhaqanka nahay taasaanu anaguna labada gacmood isku geynaynaa haddii waxa maalintaa hore ka maqnayd boon ayaa ka maqnaa waxaa la yidhi boonka xaaraana baa lagu yidhi boonku xaaraan maaha boonka waxa cunaya oo ilaahay u xalaaleeyey haddii la yidhaahdo arrintaasu waa xaalad degdego oo maxkamadda ciidankaba la saari maayo qofkii wax dila maxkamadda militariga ciidankaa la saaraya militariga la saaraya bartay wax ka dhaceen bay maxkamaddu ku xukumaysa qofkii waa la soo qabanaya halkaasa dil lagu xukumaya maxkamadda militariga leh boonkana waxa qaadanaya boon culus la saaro oo boonkana waxa qaadanaya guddida nabadgelyada iyo gudi iyo ciidankan iyo ayaa qaadanaya boonkana qaadanaya markaa reerka wuu damqanaya marka inankii aabihii la xidho ee geeloodii la xareeyo ee hooyadii la xidho ee arigoodii la qaado ee geeloodii la qaado ee isagii lagu daba jiro waxa weeye reerkaas wuu rogmarayaa qiyaamiya oo ifka ugu soo baxaya markaa wuu damqanayaa qof sidaa u bareerayaa ma jirayo markaa maalintaa hore waxaa la seegay boon adag baa la seegay xal waa la keenay wax waa la kala dareeriyey kala dareer uma baahna kala dareerin uma baahna waxay u baahantahay boon adag oo ciday wax dhibaato ka timaado ay eeddo markaasaa qof waliba waxa weeye qof waliba waa caqligaa oo kalu leeyahy markaa boonkii baa maanta soo gelaya markay xukuumaddu imika ay doorkeeda qaadato markay adag dhigto boon adag wixii daweyn u baahayna daweyn ka soo saarto dhaqanka iyaguna taasaan laysku garab taago ayada waxbaa ku tuujis maaya waxa weeye docolka waraf ma lagu dayey hadday dhowmarimada sulux bay ku dhammaadaan marna de waxay ku dhammaadaan criminaal yaadayg marka waxa weeye tan maanta way dhaaftay tii la qabada hadday waana tahay waa la waaniyey hadday dhexdhexaadnimo tahay waa la dhexdhexaadiyey hadday isku tag ayagaa tahay way ka tagtay way ku dawoobi weyd de maanta waxaa loo baahan yahay ile kansalku somalilan umadhu ayuu sahaynaya boqol qof baa ku dhintay intaasaa ku naafuuday intaasaa ku dhimatay intaasaa dhibaata ku gaadhay dee in la daawado maaha marka waxa weeye iyadoo maanta xaalad adag ku jirno oo qof waliba gurigiisa iyo qof waliba xaalad ku jiro warwar lagu jiro dee dadka damqa waaye cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa